anigu ah gudoomiyaha gobolka sanaag ee xisbiga wadani maxamed jaama xasan waxaan maanta saxaafadda ugu yeedhay warar ayaamaha kanba miidiyaha ka baxayay oo uu soo gudbiyey miidiyaha u gudbiyey gudoomiyaha gobolka sanaag maxamed cabdifalaay oo kaga warbixinayay arrimo gobolka khuseeya ama arrimo la khuseeya samafalka gobolka. Maanta waxaan doonayaa inaan soo gudbiyo sida wax u jiraan markhaatina uga dhigo shacabka Soomaaliland sida ay wax uga jiraan gobolka Sanaag, hadday tahay samafal iyo haddii ay tahay dhaliilo iyo haddii ay tahay waxqabadba. Maanta waxaan soo gudbinayaa markaa oo aan saxaafadda ugu yeedhay inaan caddeeyo sida ay wax u jiraan. Marka ugu horeysa, gudoomiyaha gobolku wuxuu ka dhawaajiyey in kaadha la urursaday oo uu urursanayo xisbiga wadani oo uu urursanayo in arrimo food iyo wax la xidhiidha. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xisbiga wadani waa xisbi qaran, waa xisbi ku tartamaya cadaalad iyo sinaan. Xisbiga wadani haddaanu nahay maamulkiisa gobolka Sanaag, waxaanu xaq u leenahay inaanu ururino danyarta gobolka, danyarta degmada, inaanu ururino wax allaale wixii dad ee baahan meel kasto ay joogaanba inaan ugu tagno. Waa waajib diiniya oo nasaaran oo ka xisbi ahaana nasaaran, ka bini aadamnimo iyo islaamnimona nasaaran. Sidaa darteed, haddaanu nahay xisbiga wadani, howlwadeenadiisa waxaanu ururinay dadka danyarta ah ee ku xeeran gobolka Sanaag, khaasatan degmada Caari Gaabo, dadkaasoo ay dadkii xoolo ka baxeena. Waxaanu leenahay qayb samafala oo dhallinyaro ah oo sida TV-yada ka arkiseen meel kastoo ay barakacayaashu joogaan raashinka degdeg ula gaadha iyagaa iska ururiya. Dhallinyaradaas ayaa iyana ka shaqeysa samafalka. Sidaa darteed, waxaan soo bandhigayaa, waxaan kaloo sheegayaa inuu eedeeyey hay-ad joogta gobolka Waqooyi Galbeed oo ah hay-adda u keenta agoomaha lacagta loogu soo shubo. Hay-addaas waxa la Khadiija Foundation, warkeedana miidiyaha ka maqasheen, Ceer Gaabe ma joogto, shaqana kuma laha, wax hawlay ka wadaana ma jirto. Wuxuuna gudoomiyuhu yidhi waxa hawl wadeen u ah gudoomiyaha xisbiga wadani. Waxaan caddaynayaa inaanay jirin arrintaasina. Gudoomiyuhu wuxuu yidhi waa laygu yidhi, laakiin nin mas-uuli ma yidhaahdo waa laygu yidhi. Waxa weeye gudoomiyuhu xaq wuxuu lahaa haddii wax loo sheegay oo cid wax ka doonaysa ay wax u sheegtay inuu noo yeedho isagaa gudoomiye gobolka ka ah inuu na waraysto sidee wax u jiraan, maxaa haysaan, waxbaa la idinka sheegayaa. Xaq buu noogu lahaa, may dhicin. Miidiyuhu tegey, cid buu dhaleeceeyey. Waxa la dhaleecinta hay-adda la dhaleeceeyeyna waxba kama jiraan. Waxaan u soo bandhigayaa saxaafadda iyo dhallinyarada Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland ee wanaagga jecel, waraaqahanu sawiray waa kuwa waxaanu qaadnay sawirka wakaa daawada halka ay kaga qoran tahay Khadiija Foundation idinka ayaa sheegaya. Annaga waa nala yaqaanaa, 17 sannadood baanu ka shaqaynaynay samafalka gobolka Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed, agoomaanu leenahay, agoomaanu gudbinay, dad danyara baanu wax siinaa, wax badan baanu ka dhaqtarhaanu dhisnay, iskuulaanu dhisnay, wax badan baanu dhisnay. Iskuulka ugu dambeeyay, dhaqtarka ugu dambeeyaanu dhisnay waa dhaqtarka Bohol, MCH-ka Bohol annagaa dhisnay. Hay-addayadaasaa lacagta u soo ururisay, annagaa dhisnay. Ku faani mayno, waa waajibaa diiniya oo aanu dadkaygu u qabannay. Taasi waa taa gudoomiyuhu meesha uu ka sheegay in kaar la urursanayana waa kaarkii dhalashada. Kaarkii codbixinta lama bixin, waxa weeye kaarkaasi waa kaarkii dhalashada. Sharci bay noqotay, qofka aanu wax u dalbayno ama wax u doonayno inuu noqdo qof Soomaalilandara oo aanu weydiino inuu haysto kaarkii dhalashada. Qofkii aan haysana waxa naga mamnuuca inaanan waxba u dalbi karin. Taasi waa taa, soo caddaynteedii waa taa. Waxaa looga fadhiyaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalaay inuu war cad ka bixiyo hay-addan u eedeeyey ee aan joogin, ee aan howlwadeenka kulahayn, ee aan wax allaale waxay hawl ka qabato agoomahay lacagta usoo dirta mooyaane aanay jirin. Taa iyada waa looga fadhiyaa. Taasi waa taa. Dadka kale ee
bukaan socodka waxaanu ka dalbanay medical report wax la yiraahdo waxa weeye warqada cadeynta caafimaadka qofkaasi inuu liito inuu indhala yahay inuu lugala yahay inuu gacmala yahay sida darteed foom baan u raacina iyana dad muxsiniina ayaanu wax ugu waydiina wixii Ilaahay uga soo qoray baa la keenaa waxaan u sheegayaa inay jirto dad maanta masuuliyiinta gobolka jooga kamida inaanu caruurtooda qaadnay oo midii reportkaas oo kale u sameeyney oo loogu qaaday imaaraadka oo loo soo daweeyay oo waliba ahaa in madaxda ka tirsan maanta diwaan la saka caruurtiisa inaan kamida laguna soo guuleystay kharash badanna ku baxay taasina waa cadeyntii labaad ee aanu dadka sida systemkaanu wax ugu dalbanno ay ka mid tahay waxaan hadaba kaga gudbayaa intaas cadeyntii warkii uu gudoomiyaha gobolku uu isla dhexmarayay miidiyana marinayay qodobkayga labaad waxa weeye gudoomiyaha gobolka Sanaag Cabdi Cabdifaray waxaan u soo jeedinayaa dhaliil waxaan u soo jeedinayaa arxan darro uu ku leeyahay gobolka Sanaag waa gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyihii loo soo magacaabay gobolka anigu runtii anigoo siilaanaya aad iyo aad iyo ixtiraama madaxweynahaygana uu yahay jacelna waliba oran maayo maxamed cabdifalay waxa soo magacaabay siilaanyo laakiin waxaan u haystaa in xusbiga kulmiye hoggaamiyeyaashiisu ama tartamayaashiisu inay xusbiga inay u soo magacaabeen waayo wuxuu u dhaqmaa sida xusbinimo ee uma dhaqmo sidii guddoomiyenimo maxamed cabdifalay waxaan ku dhaliilayaa inaanu wax halaale wax naxariisa gobolka maxamed cabdifalay waxaan axmed cabdifalay waxaan ku dhaliilayaa inaanu gobolka war ka hayn inuu ka shaqeeyo oo keliya inuu yiraahdo hebel baa dhaleeceeyey iyo hebel iyo inuu hebel maago waxaan kaloo sheegayaa maxamed in axmed cabdifalay wuxuu gobolka ku soo kordhiyey waxaan badha saabadii hore ku soo kordhin oo waa maxay aflagaado beelaysan iyadoo wasiiradu joogaan madaxweynuhu joogo inaanu qarsan aflagaado madax dhaqmeedyo gobolka ka dhacday oo weli taagan gacansaar gacanqaad maamulada maamulka gobolka iyo dadka la soo magacaabay dowladdu soo magacowday aanu qarsan maalintii afraad maanta maalinta ku afarahayd magaalada Ceergaab way sigatay isaga oo tacaddi xun geysanayay oo awoodaysan oo shaarka dowladda markaa ku adeeganayay maxamed cabdifalaay waxaan leeyahay taasi ma dhaqdo degmada gobolka Sanaag ma dhaqdo gudoomiye haddaad gudoomiye gobolka Sanaag tahay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqoto gudoomiye dadka u dhexeeya gudoomiye ummadda oo dhan sima lagaagama fadhiyo gudoomiye inta xafiis galo inaan dirbaaxa ku dhufta lagaagama fadhiyo waxaan kaloo halkan uga sheegayaa ummadda Soomaaliland aan maanta u soo bandhigaya odhan maayo maanta hore aanu idhi gudoomiyaha gobolka Sanaag madaxweyne dib noogu noqo odhan maayo maanta waayo waad ogtihiin ilaa iyo 10 fitmo oo xunxun oo laga soo kaban laayeeba gobolka ka dhacay mid walba door buu ku lahaa gudoomiyaha gobolka anaana cadeynayo inuu door ku lahaa haddii loo baahdo door buu ku lahaa ku sii tiigaali maayo wax badan ayaan inta dambe dib ugu dhiganaya waxaan maanta kale aan u soo talaahana waxaan u soo jeedinayaa gudoomiye saddex afar imaamadood baad sidataa midi waa tii madaxweynaha midina waa tii gobolka dheer gobolka tog dheer ee madaxweynayaashu ka dhashaan midina waa tabalidhiig oo dad aad iyo aad iyo aad loogu faanaa ay ka dhashaan midina waa taada bal saddexdaa bal afartaa imaamadood mid uun lahad mid hal mid lahad haddaad saddex la hadhi kari weedo wax ka mid a taariikhba adduunyada ka hadhaysee mid lahad waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta isuda raaci maayo laakiin marka labaad aanu saxaafadda maxamed cabdifalaay ka wada hadlayno axmed cabdifalaay ha raalli ahaado haddaan magaciisa kari waayo waxa weeye anigu falay un baan u aqaanaaye waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhaliilo ay Soomaaliland dhagaha qarxaan oo uu isagu geystay laakiin aanu ka xishoonaynay inaanu u soo bandhigno ummadda Soomaaliland laakiin hadday nagu kalifto inaanu soo bandhigno waanu soo bandhigaynaa waxaan hambalyeynayaa
gudoomiyaha golaha deegaanka maayirka magaalada Ceergaab degmada waxaan ogahay wax badan oo gudoomiye falay khatar uu galiyay degmada inuu ninkaas oo oday weyn uu ku guntaday kharash ku bixiyay si aanay dhibaato uga dhalan taana waan ku hambalyeynaya waxaan ku soo gabagabeynaya gudoomiye haddaad xusbu u shaqeynaysana xusbiga aad u shaqeynaysaa waa ku cod laayahay haddaad cid kale u shaqeyna haddaad adigu magacaaga ku shaqeysanaysana waad ku sharaf laadahay Ceergaabo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu